horta arintaas waxaan rabaa in hal mar aan cadeeyo si cad aan u cadeeyo horta safaaradda Soomaaliyeed ee Brussels baasaboor ma dhiibto baasaboor waxa ugu dambeeyay markaan tagay 2 bilood kadib ayaa ugu dambeysay baasaboor aan anaga waa applicationka ayaan dadku u sahlnaa safaaradaha oo dhan safaarad baasaboor bixisa horta male safaaradaha waxa waaye waxay sameeyaan dadka arjiga ayay u sahlaan arji baasaboor kadibna waxay u diraan Soomaaliya Soomaaliya ayaa baasaboorad laga soo sameeyaa safaaradda Soomaaliya ee Brussels baasaboor absolutely ma sameeyso anna meesha waxaan u joogaa in waxyaabo musuqmaasuq oo dhan inaan la dagaalamo marka horta runtii wax waa la iska sheegi karaa laakiin aniga waxaan leeyahay nin kasto oo ku cadeyn karo baasaboor oo in ajaanib la sii inay la yimaadaan bannaanka soo dhigaan shacabiga soomaaliyeedna ay tusaan taas ayaan kusoo dhaweynaya hadda aniga 3 bilood 3 sanaan joogaa dacwada taalla waxay tahay oo hadda lagu eedeynay annaga ayaa bixinay safaaradda hadda joogta shaqaalaha hadda jooga ayaa bixiya la leeyahay baasaboorada laga hadlayna waxay baasaboor cagaaran oo dad ajaaniba mar hore dad kale siiyey annaga aanan shaqo ku lahayn ma garatay marka waxaan leeyahay nin kastoo Soomaali ah ama nin kastoo ajnabi ah oo xiiseynaya in safaaraddaas wax musuqmaasuq ka socdo hadday jiraan inay soo bandhigaan albaabada aan furayna baaritaan ha sameeyaan ha yimaadaan haddii xataa shacbiga Soomaaliyeed oo joogo maaragtay Brussels iyo ku nool maaragtay Netherland oo iyo wadamada Yurub ku nool oo usoo doonta safaaradda markastana soo wacdaa baasaboor ma bixisaan iyaga ayaa idiin sheegi doon haddaan baasaboor bixin haddii kale waxaa ciladaan dhan ka timid Jornaal Flamish ayaa wuxuu qoray waxaan maarkino title kaga dhigay iyo waxa uu meeshu gudaha uu ku qoray aan islahayn Soomaalidu way qabatay way buunbuunaysay anagana jornaalkaas maaragtay hadda waxaa noo socdo dacwad aan ka geynay wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay marka taa iyana waxaa waan soo cadeynaynaa hadduu ilaahay raad horta hadda fiiri dadka aniga yaqaan ama safaaraddaas yaqaan wax shaki ay ka qabaan male laakiin soo midda kale waxaa jirta miidiyada soomaaliya sida gaar ahaan dhallinyaradiina oo kale waxa waay dad waxaa mashquul ku ah inay wax uun ay dadku eedeeyaan war ninka madaxda waa la eedeyn karaa laakiin waa inaad maarkino hubsataa 100% madaxa ninka madaxda markaa eedeysid qarankii ayaa eedeynaysa qarankii haddaa eedeynaysid adaa is eedeynaysa mar sidaas darteed waxaa muhiim ah markuugu horeyso horta arrinta inaad baartaan aad gudaha u gashaan markay ku caddaato caddeemo aad keeni kartaan marka waan qabaa in runtii dadkii la gaarsiiyo waajib ayay tahay in dadkii ogaadaan in safaaradda Soomaaliya ee Brussels wax baasaboor ah Soomaaliyeed aysan bixinin baasaboor dad ajnabina aysan siinin nin alla ninkii keeni karo waa soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa in arrinta ay kasal gaaraan hadday run wadaan.